dhigatay jaamacadda King's College ee ku taala London iyo waxay qiimeyn ku sameysay jaamacadaha dalka Soomaaliland ee soo saara dhakhaatiirta waxayna sheegeen in kuliyadaha caafimaadka Amuud, Hargeysa, Adna iyo Burco ay sii wadan doonaan soo saaridda dhakhaatiirta. Waxayna sheegeen khubaradu in qiimeyntii ay sameeyeen kaalinta koowaad ay u gashay jaamacadda Amuud, kaalinta labaadna jaamacadda Hargeysa, kaalinta saddexaadna Adna, kaalinta afraadna jaamacadda Burco. Warqad ka soo baxday wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa lagu sheegay ku socota dhammaan kuliyadaha caafimaadka soo saara dhakhaatiirta. Ujeedada natiijada qiimeynta kuliyadaha caafimaadka ee soo saara dhakhaatiirta waxay wasaaradda waxbarashada iyo saynis iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyagoo kaashanaya labada komishiin qaran ee caafimaadka iyo tacliinta sare waxay baryahani ka howlanaayeen qiimeynta kuliyadaha caafimaadka ee dhakhaatiirta soo saara oo 10 kuliyadood ah. Qiimeyntani waxay dalka ka qabsoontay muddadii u dhaxaysay 22-kii Sebtembar ilaa 24-kii Oktoobar. Qiimeyntu waxay aasaas u ah halbeegga kuliyadaha caafimaadka oo ah 9 halbeeg oo leh 97 barqadood. Qiimeynta waxaa fulinayay labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo khubaro ka timid dalka dibadiisa oo xeel dheeri u leh qiimeynta kuliyadaha caafimaadka. Haddaba iyadoo lagu duulayo qiimeynta, waxaa go'aamadii ka soo baxay ay noqdeen kuwan in kuliyadda caafimaadka ee Amuud, Hargeysa, Adna iyo Burco ay sii wataan soo saarida dhakhaatiir, in jaamacadda Golis ee Hargeysa ay fuliso talooyinkii la siiyey muddo sanad ah oo ka bilaabmaysa 24-kii Oktoobar kadibna dib loogu qiimeyn doono iyadoo waxbarashadeedana sii wadan doonta, in kuliyadda Adad dib qiimeyn loogu samayn doono sanad kadib waxbarashadeedana ay sii wadan doonto, in kuliyadaha caafimaadka ee Frant jaamacadda Golis ee Burco ay sameeyaan isbedello waaweyn oo ku xusan qiimeynta khaaska ah muddo sanad ah oo ka bilaabmaysa 24-kii bishani Oktoobar, sidoo kalena aanay arday cusub qaadanaynin ilaa inta qiimeyntaba lagu samayn doono. Haddii ay guuldaraystaan, qiimeyntaa dambe aan wax rusqad ah la siin doonin, in kuliyadda caafimaadka ee Timcade qiimeyn dambe lagu samayn doono marka ay diyaar garowdo. Sidaasi daraaddeed aanay arday cusub qaadan karin. In jaamacadda Shifa aanay hadda diyaar u ahayn furidda kuliyad caafimaad.